kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale ya barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan qodobada aad maqli doontaan wararkeena waxa uu waaweyn maraykanka oo sheegay in danahooda ay halis ka badan tan al-shabaab ku hayso muddo kororsiga dowladda soomaaliya Erdogan iyo Biden oo markii ugu horeysay wada hadlay iyo ballan ah inay kulmaan oo ay qabsadeen iyo safarkii ugu horeeyay ee Biden ugu ambabaxayo dalka dibadiisa saddex dal oo muslimiin ah oo daalibaan dalab adag u diray Saudi Arabia oo cunaqabatayn kusoo rogtay qudaarta dalka Lebanon kadib markii arrimo cajiib ah laga ogaaday eedo kale oo loo jeediyay Shiinuhu inuu gumaadayo dadka muslimiinta ee Quruska iyo sidoo kale baarlamaanka dalka Britain oo aqoonsaday inay halkaas ka wadaan gumaad iyo halis aad u daran oo gaaguntira qodobadaas iyo kuwo kale way daawashayna qiimaha leh wararka waa calaamada dhinaca dunida caalamka 24 April 2022 waa sabti oo markii barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinta dhinaca dunida dunida aku bilaabay sawirkan oo raasiyay qaybta koobada daawashayna qiimaha leh si kastaba noqon qasan rabadaan wanaagsan ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Ibrahim ayaa beeniyay hadal ka soo baxay wasiirkii hore ee arrimaha tabarta iyo shidaalka ee dalkaasi Rostam Qasimi kaas oo sir aad u badan ka bixiyay halka sida Iran ay u taageerto kooxda Houthiinta iyo waliba awoodda dheeraadka ah ee ay siisay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran Maxamed Shariif Jaafeed oo markaasi war qoraal wasaaradda ka soo saaray ayaa waxa ay sheegay hadal qoraal oo kooban ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in qaabka uu u dhigay Rostam Qasimi hadallada ka soo burqaday isagoo la hadlayay mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee dalka Russia in ay tahay ay yiraahdeen mid aan sugnayn ama dhamaantii wada runahay hadalka ayaa waxa uu ahaa kadib markii uu sheegay wasiirkaasi horeyna uu haajiray taliye sare ee ciidanka ilaalada kacaanka ee Iran ka tirsan in ay ka fuuliyeen isla markaana ay ka dhargiyeen kooxda Houthiyiinta qalab military oo ay isku kaashadaan isla markaana iskaga caabiyaan iskuna kaashadaan iyagu dhexdooda iskaga caabiyaan ayay yiraahdeen dowlanka iyo dowlamada Saudi Arabia waxa uu yiri dhamaan hubka aan sinin Houthiyiinta anaga iska leh ayuu yiri waa inayna taan nooga mahadiyaan ayuu yiri Qasim wuxuu intaas ku daray in sidoo kale wuxuu waxaanu ku caawinay iyaga inay hubka soo saartaan teknolojiyada ayaanu gacanta ka saarnay isla markaana waxa ay noqdeen meel hub soo saarka oo dhan ayagu ay isku filaadaan hadeerto hubka ka soo baxay Yemen oo dhan waxa weeye mid Yemen gudaheed ay ku soo bistaan kadib markii aanu seenay xataa waxay sameysteen ayuu yiri diyaaradaha qumaatka u kaca ee aan cidi wadin dheh diyaaradaha markaasi droneska iyo sidoo kale gantaalaha markaasi ridada dheer iyo ku ridada dhexe uu sheegay dhamaantood inay ka saacideen inay tabar xoogan iyo farsamo uunay ku caawiya Qasimi wuxuu sidoo kale sheegay in oo ay dawladdiisu ay taageero lixade sii lahayd oo hubkar ay u daabuli lahayd laakiin waxa uu sheegay in ay isku gadaanka ciidamada xulufada Saudiga hoggaaminaya ay keentay ama ay yareysay galangalkii halkaas ay ku gaari kariyeen taasina waxay noqotay ayuu yiri in ay yaraato hubkii aanu bixinaynay aanu sida tooska ugu geenaynay dabadeedna waxa uu sheegay inay bedeleen qashaa dhanka kale waxa uu sheegay inay halkaas geeyeen khubaro military koos oo la taliyaal iyo farsamo yaqaano heer sare ah isagoo sheegay inay si wadi doonaan howlgaladaasi si kastaba ha noqotee arrintan ayaa waxa hadda ka hor ka dhawaajiyay mid ka mid ah saraakiisha dowladda dalkaasi Iran hase yeeshee haatan Iran ayaa u aragta in hadalku uu ahaa sir tafaasiil dheeraad uu ku bixiyay ninkan wasiirka hore ahaa jiray sidoo kalena taliska ciidamada ka ahaa jiray isla markaana waraysi u siiyay ama waraysigan wuxuu siiyay wargeys kale da Russia Today halkaad naga socotaan wararka uu calaamadii Cabdi Cali Saadad dinida dhawashana timaha jaamacadda Oxfordna waxaa lagu cambaareeyay dabaldeg ay bartida website-ka ku qabsatay barta website-ka ku leedahay kadib markay sheegtay in halbeeg dadka loo yaqaan dadka la duray laga gaaray Israa'il iyadoo hay'adaha xuquuqul insaanka ay ku cambaareeyeen in ay taageerayso waxay ku safeeyeen koox sahnoniyada oo xuquuq ku haysta dadka reer Falastiin oo waliba diiday in talaalka lagu duro ama la talaalo dadka reer Falastiin ee ku nool taliska gacanta taliska ayaa la yiri ee dalkaasi Israa'il sida ay sheegayaan hay'adaha xuquuqul insaanka waxa ay ku eedeeyeen in ay shirkada Oxford ay ama jaamacadda Oxford ay ku khasbi diiday ama ku cadaadi diiday Israa'il in ay u qaybiso si markaasi cadaalada talaalka iyadoo goorsi hore 19 inji oo ay ku jirtay hay'adda Amnesty International tan la yiraahdo Physicians for Human Rights Israa'il iyo sidoo kale Coalition for Palestinian Human Rights Groups oo dhamaantood ay xiganayay qodobka afraad ee Axdiga Geneva Convention ama Axdiga Geneva ee ilaalinta dalalka awoodda sareeya leh ee xuquuqda dadka ku hoosnool ayaa waxay sheegeen in arintaasi lagu tacadiyay kadib markii dadka reer Falastiin laga cishaymeystay loona diiday talaalka halka laga furiyay dadka reer Israa'il si kastaba ha noqotee waxa ay Geneva Convention ay ku sheegeen in ay ku meel ka dhacyo weyn ku sameysay sidaa daraadeedna waxay sheegeen in jaamacadda Oxford ay sanahayn in ay arintaasi u saabtunto ayadoo wax ka qaban kareysay ama ugu yaraan ku cadaadi kareysay Israa'il in ay si cadliya ugu qaybiso talaalka halka naga socotaan daawada wararka waxa la dhinaca dunida caalamka dhan
wararka dunida warbixinaha dhinaca dowladda ayadoo maalmihii ugu dambeeyay hadallada kulul ee dowladda federaalka loo diray ay ahaayeen markaasii koowaas ka soo dabadhacay isla markaana dhinacyadu ay hadal la adag diray midowga Afrika, midowga Yurub, Mareykanka, golaha amniga qaranka midoobay dhamaan iyo waliba ugu dambeeyay hadallo taageero oo la xalay oo ka yimid hadalkii ugu dambeeyay ee midowga Afrika ee shirkii ay gudoominaysay dowladda jamhuuriyadda Djibouti ee lagu cambaareeyay go'aanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa hatan waxaa isaguna hadlay taliyaha ciidanka Mareykanka ee saldhiga Afrika ee Afrikum loo yaqaan ciidanka qaranka ee Mareykanka uu qaabilsan saldhigaasi oo la hadlay aqalka sanadka waaxda dhinaca ciidamada qaabilsan ayaa waxa uu ku tilmaamay caqabad aad u weyn arinta kororsiga ama muddo kordhinta oo ku tilmaamay in ay kaga daran tahay Mareykanka Al-Shabaab. Hadalkan inkastoo dad badan ay siyaasada kala duwan u fasirteen ayaa jurnal Stephen Townsend waxa uu sheegay isagoo hadal u jeedinayay gudiga dhinaca sanadka u qaabilsan arimaha ciidamada ayaa waxa uu ka jawaabay su'aal oo ka timid mid ka mid ah xubnaha aqalka sanadka gaar ahaan gudoomiyaha aqalka sanadka qaybta gudiga u qaabilsan gudiga hoosaadka arimaha ciidamada senator Chuck Reed Mr. Reed ayaa weydiiyay saameynta ay ku yeelatay arinta dhinaca kordhinta iyo waliba saameynaha waaweyn ee dhinaca amniga wuxuu yiri markan ka hadlano saameyn tan ugu weyn ee dhinaca amniga ee maanta taagan ma aha Shabaab ayuu yiri waa xasarada siyaasadeed ee ka dhex tafan ayuu yiri dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamulka goboleedada waxaana arinta ay timid kadib markii muddo kororsi ka baxsan dastuurka ee xilka madaxtinimada ay timid tani waa wuxuu yiri waa caqabad aad u weyn sida aan filayna hadda iyada ugu daran ayuu sheegay wuxuu yiri danaha Mareykanka waxa kaga daran arinta Shabaab tan ayuu sheegay dad badan ayaa isugu fasirtay iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed oo caan ah oo baraha bulshada ay qaar ka mid ah ay isku dirdireen ay walaac ka muujiyeen hadalka Mareykanka in uu muujinayo arin ka dambeysa qorshahan oo ay sheegeen in arinta ugu weyn ee danaha Mareykanka ay kaga daran tahay mid kororsiga Al-Shabaab oo markaasii kumanaan iyo kumanaan qof oo Soomaaliya sanad walba ku dilay gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay si kastaba ha noqotee dad badan ayaa arintan u arka mid markaasii muujinaysa sida ay Mareykanka iyo dawladaha reer galbeedku ay uga weyntahay ee arinta ay ku tilmaameen dagaalka caalamiga ah ee argixisada lamada firi karo ayuu yiri kasaarista ciidamada Mareykanka in ay iyaduna keentay qalalaase iyo jahwareer aad u weyn iyo khatar haatan soo jijilay ayuu sheegay wuxuuna sheegay in ay sidoo kale ay yaraatay galaangalka xoogaa ee Mareykanka uu ku yeeli karay dhinaca amniga arintaas taasina waxa uu ku ishaaray in Mareykanku uu ka shalaysan yahay go'aankii madaxweynihii hore ee Mareykanka Mr. Trump uu kaga saaray ciidanka Mareykanka Soomaaliya halka ay kala socdaan dawad ila wararka uu calaamadii dhinaca dunida caalamka oo qodobada warbixinta dhinaca dunida gudniin oo dhane wada hadaladii ayaguna ay yeesheen dowladaha Iran iyo boqortooyada Saudi Arabia ayaa la sheegayaa in arimaha waaweyn ee laga wada hadlay ay ka yeen kuwo markaasii aad iyo aad gobolka u xuseeyay gaar ahaan arinta qadiyada ismariwaaga siyaasadeed ee Lubnaan xasarada ka taagan Yemen ayadoo sidoo kale la soo hadal qaaday gantaalaha culus ee kooxda xuthiyiinta ay ku soo garaacdo gudaha dalka boqortooyada Saudi Arabia oo haddii ay Iran qiratay in ay u siisay xataa si warshad ahaan in ay ugu farsamaystaan warshadaysan sida ay sheegayaan ila wareediyo ayaa waxa ay xiginayo wargeyska leeyahay The Middle East Eye ayaa waxa la sheegayaa in arinta kaliya aan laga wada hadal ee gobolka ku saabsanayd ay tahay arinta Iraq ee faragelinta dawladda dalkaasi Iran ay ku hayso maadaama Iraq iyadu ay ahayd tan fududaysay wada hadalada wararku waxay sheegayaan in labada dowladood ay ka wada hadleen iskana afkarteen qadiyadka qaarkood walow la sheegay inaysan jirin ilaa hadeerto heshiis rasmi ah oo meel lagu daabacay wararku waxay sheegayaan in Tehran iyo Riyadh ay isla soo qaadeen qodobada ay ka mid tahay xasarada ka taagan dhinaca dalkaasi Yemen iyo sidoo kale gantaalaha ku soo dhacaya boqortooyada Saudi Arabia iyo kaabayaasha dhaqaalaha hagaag taawadayaal wararka walaal dhinaca dunida caalamka oo dhan qodobada warbixinta dhinaca dunida haatan Hindiya waxaa la sheegay in xanuunka faafa daran ee COVID-19 ku dhulka ku jiiday wararka waxay sheegayaan in dalkaasi ay dadka ay neefta qabanayso iyo dadka markaasi aad u silcaya ay aad u soo badanayaan iyadoo la sheegay in 5 daqiiqo qof ku dhimanayo xanuunka faafa daran qof u dhimanayo dalweynaha dalkaasi Hindiya waxaa la sheegay in magaalada caasimadda ee Delhi ay u muuqato meel faraha laga qaadada kadib markii la sheegay in xanuunku uu tarab u soo ridinayo magaaladaas iyo dalka qaybiisa kala duwan ayadoo la sheegay jaha wareer xoogan oo dhinaca markaasi neefsaacidaha ama oxygenta dhinaca gargaarka oxygenta ay tahay mid gabaabsi ah ama gabi ahaanba burburtay waxaa la arkay iyadoo dadku ay wadooyinka qaarkood jiifaan sidoo kalena ay dadku ay u muuqdaan kuwo tabar la'aan ay dhigtay waxaana ay u muuqataa ayaa la yidhi in xataa dadka qaarkood la is agdhigdhigay oo markaasi hal sariir la wadaajinayo laba qof oo neeftooda hayso ayadoo oo
أي قرقر أذحوجن أي دخاتيرته كتر بعدين قرقر أذحوجن دولدة ذلك هسي لكن أي جبابسي أي طيبة لي حتى وحيد دولدة قبكرت دولدة ذلك هسي جابانا وح أي يضرب كده واقضي إن أي كسر روبيس حالة دقدقة مقالوا إنك توكي يوساكا أيوة شجعي إن سدوا كلنا أي كسر روبيان دور ميلاد أي اللي أريمه هسي كدي مارك شجعي إن أي أمقطين حنون كورونا فيروس وسولي بك عليه فرانسيس كنا وحاول شجعي إن وسوا مرة برنامج كله يقنا كوفيد كوفكس أي قربنا بدوي إدشي كرهان هيدا عفمات كدون كي هو أي أجر جاريان أي ليدي وضمضة ومرك أجر يصير نقطة دلالك أود له بحية ثمان كن أو كم إذا طلع الكاسي ورك وحي شجيان إن دلالك هسي أي دير دانان بقي بقول كن أو كم إذا طلع الكاسي أود دير دانتو دلك مرتانية هالكاسو يتاجر اللي حدك جيسة دانتا يلا شجي حنو كفافة درنا يا دلالك عاد وصو لبك عليه استمر كانوا وين هدرتنا هراتي دي وجود ميسي وكل فنية قيمة لبعض بس رقيمة عليه دقيقتين.